waxa isla yahay marka sababta ugu badan waxay tahay marka hore gurka waa lagu degdeg rag yani ayagoo challenge haysta oo afar gurso kara maxuu tii hore u furaya waxa laga yaabaa mid asoo mid labaad gurso inuu tii hore furo ama marka uu tan labaad gurso inuu tii hore furo gabadha markay da'daas yar tahay waxay xanuuno badan ay qatar ugu jireysaa kow in ilmo miisaan yar ay dhasho space-ka jirkeeda iyo marka loo fiirsho iyo cunada ay qaadanayso inay ilmo miisaan yar dhasho way dhici kartaa waxa kaloo dhici kara inay ilmaheeda bilo dhammays maqdaan waxa kaloo dhici kara infekshinada systemiga ah iyo infekshinada kale inay ku bataan gabadhu markay da'deedu 20 ka dhaafto anigu waa qabaa inay guursato guurku waa dawo waa muxibo waa la ogyahay taas berri markay 3-4 dhasho iyadoo yar markay 20 sano gaartay 4 cunug hayso su'aasha koowaad haddii uu guurku ku xumaado haddii ay nolosha ku xumaato 4 xagaagihii su'aasha koowaad hortaagan waxa way 4 xagaagihii gabadha markay da' yartaa oo ay 15 ilaa 19 ama ilaa 20 dheh gabadhu caafimaad ahaan kuma fiicna inay guursato meelaha qaar marka loo fiirsho tusaale ahaan gabadhu markay da'daas yar tahay waxay xanuuno badan ay qatar ugu jireysaa kow in ilmo miisaan yar ay dhasho space-ka jirkeeda iyo marka loo fiirsho iyo cunada ay qaadanayso inay ilmo miisaan yar dhasho way dhici kartaa waxa kaloo dhici kara inay ilmaheeda bilo dhammays maqdaan waxa kaloo dhici kara infekshinada systemiga ah iyo infekshinada kale inay ku bataan gabadhu markay da'deeda yar tahay sababtoo ah garaadkeedu wuu yar yahay marka qaabka infekshinadaas iyo waxyaabahaas isaga maareynayso uga hortagayso ula tacaalayso xataa waxaa laga yaabaa inay ku adkaato caqligeeda iyo garaadkeedu weli ma kala go'in mana buuxo laakiin gabadhu markay da'deedu 20 ka dhaafto anigu waa qabaa inay guursato guurku waa dawo waa muxibo waa la ogyahay taas laakiin waa gabar garaadkeedu fadhiyo wanaageeda iyo xumaanta fahmi karta sabar yeelan karta fikiri karta nolosheeda wax kusoo siyaadin karta laakiin gabar 15 sano jirto oon waxbarashadii dhammaynin nolol kala samaysanin inay guursato xitaa ikan dhaqaale ahaan berri markay 3-4 dhasho iyadoo yar markay 20 sano gaartay 4 cunug hayso su'aasha koowaad haddii uu guurku ku xumaado haddii ay nolosha ku xumaato 4 xagaagihii su'aasha koowaad hortaagan waxa way 4 xagaagihii xaggee u socotaa maalin kasta marka ani waxaan aaminsanahay gabadhu waxa barato shaqo hesho madax banaani dhaqaale ha noq ha yeelato kadib ha guursato taasi aaminsanahay marka la fiiriyo dunida waxaa jira shuruudo adag oo gabdhaha qaar waxaa arkaysaa dalalka qaar sharciyo ayaa u dugsan gabadhu haddii uu ninku ay kala tagaan inaan la guursanin ilaa inay ka heshanin ayada jecel oo sidaa raalli uga ah gabadhu waxayba moodaa haddii la furo inayba nolosheeda maalinkaas u dhammaatay dunidana waxaa ka degsan sharci ah inuu ninka hal xaas ku ekaado bal ninkii oo la yidhi hal gabar ku ekow waxaad arkaysaa qoyskan noloshooda waxay ku dhammaysanayaan inay isku qanacsanaadaan because ninkii waxaa loo ogol yahay hal gabar inuu guursado gabadhina waxay ka cabsanaysaa furaynka soomaaliya marka loo eego ninka isagoo ilaahay afar u baneeyey ayaa waxaa arkaysaa gabdho badan oo yaryar oo la wada furay dhibkaas furaynkaas maxaa sababi kara ayaa isleedahay ma da'yaraanta lagu soo guursadayba mase isfaham caalamka ka jira ayaa soomaaliya kaba jirinba bushrooy mahadsan tahay horta guurka marka ay taagan tahay iyo furriinka iyo caalamka iyo soomaalida iyo diintanada suuban iyo dhaqamada dunida markii dhinacyadaasoo dhanba laga fiirsho furriinka raggeeni ayagoo challenge haysta oo afar guurso kara maxuu tii hore u furayaa waxa laga yaabaa mid asoo mid labaad guurso inuu tii hore furo ama marka uu tan labaad guurso inuu tii hore furo furriinka labada dhinacba waa ka imaan karaa inkastoo rag wax furayaan laakiin gabadhii hadday xaggay xagga u dhaqaaqi doontay tiraa furriin unbaa ku qancaa waa lagu qasbay in la furo laakiin waxaan is leeyahay sababaha ugu badan fiiri soomaaliya sababaha ugu badan ee furriinku waa dhaqaale xumo waxay ku leedahay noloshii guriga iyo wixii uu kasoo bixi waayey nin isagoo noloshiisa caadiga kasoo bixi waayey xaaskiisa kuwaad qanacsan waayey mid labaad guursanayana dee diintanu islaamku taas ma qabto oo xuquuqda markuu kasoo bixi karo qoyskiisa isku filnaansho gaaro wixii ka dambeeya ayuu guursan karayaa waxaan is leeyahay marka sababta ugu badan waxay tahay marka hore guurka waa lagu degdeg markii labaad samir ma jirin markii saddexaadna dhaqaale ma jirin qofkii isagoo dhaqaale xumo ay jirto reerka la sameeyey ama kii hore burburiyey ama markii xoolo la weydiiyey
dad badan waxa guursadaan kama fakaraan qaar waxa arkaysa guursanaya ee ku dhahay bisha ku xigta masruuf meesano oo guurku asaga boona furtuma wax walba saaka la kicinaa waa sax guurku wax badan weydiin furfuraya laakiin in qofku uu dadaalo wax si sameysto way fiican tahay een hadda u soo laabano da'yarida gabadhu marka ay da'yar tahay ay guursato uurka ugu horeeya ay qaato da'yaraantaas ma la isdhihi karaa inay foolato ama ay xamligaas wato gabadhaasi way ku adkaan kartaa caafimaad ahaan bushra su'aashaas waa su'aal muhiim ah gabdhaha marka koowaad primography da la uurka ugu horeeya qaadaan horta uurka ugu horeeya waa midkii ay wax ku baran lahayd gabadhaan experienced maahan jirkeedu saasoo kale uma baran xaaladan waa xaalad ku cusub sidaan wada ogsoonahayna gabadha uurka lahi normal life kuma jirayso waxaa isbedelaya qaab dhismeedka jirkeeda waxaa isbedelaya qaabka shaqada jirkeeda qaabka u shaqeynaya jirku isbedelaya marka waxaasoo dhan maadaama ay isbedelayaan culays qofku way ku qabanaysaa waa markii koowaad hore umaysa dhalin markii dhalmo ay noqotona dhib kale wuu imaanaya marka waxaan is leeyahay waa barashada iyo jirkeedu baranayo iyo iyadoo ay baranayso waayo waxa ka dhigaya kan koowaad darra marka ma ka imaan kartaa xilliga ay gabadha uurka leedahay ama foosha uurka koowaad uurka koowaad gabar yar gabadhu markay yar tahay gabadhu markay yar tahay gabadhu markay yar tahay ayna tahay uurkeedu ugu horeeyay haddii ay da'deedu yar tahay dhibaatooyin badanay kala kulmaan waxaa dhacda inay dhali waayaan oo ilmihii aysoo kafkii madaxooda soo mari karin taasina waxaa keenay miskahoodii oon weli sidii ugu talagala u kala bixin waxaa imaanaysa in gabadhaas kala qalo ilmihii lagu qalo tan labaad waxyaabaha kaloo imaanaya waxaa ka mid a maadaama jirkeeda uu yaryahay an waxaan arkay gabar iyadoo yar oo 15 jir ilmo lagu qalay ilmihii markii lagu qalay jirkeedii isku imaatinkii macna aad u diiqay macna markii uurka yeelatay ilen minkii uu kala baxayaa maqaarkan kore uu kala baxayaa diidimo badan uu yeelanaya marka way aad u yareed wayna jab yaray marka aaduu jirkeeda u diiqayaa markuu diiqo oo aad u kala baxo markii la qalay marka waa la isku keeni waaye waxaa adkaatay in laisku keeno xoog baa laisugu soo jiiday waa la isku xiray muddo kadib gabadhii waa meelay ka furatay qalin labaadaa lagu celiyay way joogtay haddana sanad kadib waa lagu celiyay 5 mar ayaa la qalay weli markii lixaad dhow la qalay markaas minka haddana xaalado kala keenay laakiin 5 mar ayaa waxaa la qalay iyadoon halkii ilmo ugu horreeya lagu qalay ilmihii ka meyday intaasu cillada waxaa isugu keenay waa jirkeeda oo yaraay oo da'deedoo yarayd oon gaarin awoodna u lahayn inuu aada u kala baxo marka taas waxay sahashay in gabadhii intaasoo qalliina iyo intaasoo dhibaata ay u marto weliba ubadka u ka dhinta haddan ilaa hadda ay ubad la'aanta si ubad kala qabin marka waxyaaba badan u qayb ka yahay gabadha da'yar hadda waa arkaysa maalmood gabadha aada u yar ihob in nin la siiyey xirxirnayd waalatay macna ku waalatay xaaladii marka waxyaaba ka daran kuwaas ayaa dhaca inta badan marka gabdhaha yaryarka ku guurka lagu qasba haba ugu sii daraadaan gabadha iyadu ninkaasata waxaa is leeyahay iyadoo yar taas waa waxbay iyadu nafsadeeda u bareertay waana lagala tali karaa waa loo sheegi karaa inay muddo joogto laakiin gabadha kale ee yarta ah ee nin aysan rabin lagu qasbaayo ama nin odayo la siinaayo taasan aada uga xumahay wax loo dulqaadan karan ahayn kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet